كل مية هذا هاتر تضع فيها كي يحس بقو محمد كان يبوها أول اللي قال محرن حقيها جودة كل مية أول اللي قال محرن معنو ما يهين إن أنا قرأ إن قرأ كقطها الله إن كل مية الله بلاها ما تذكر كذا كلام بطلة تولدي مركات شو قاية وضب أيها كحشوني إن حقيها جودة كل مية حنا تولدي وضب أو قولوا ويدي إن محمد كان يهين عفيان كان يحس بقاحبه تطلع مو بحس بيا ذكر عيا سيره ولا يلا ويهو تحت هاي shaqadii suudowlaha idu ku hagelin waxa haysan u dabanaanka keenay qodobkaana halka san dhigaya qodobka saddexaad ka hadlaya laakiin waxa wasiirka waxa madaxweynaha xusuusinaya maanta la saarood taxanka Soomaaliya ka socda dawladda Soomaaliya taxanka keentay ayaa dhawaadna waxa la yidhi fugu fuliyo waxa laga dhigaya xarun ku meel gaar ah maamulka inaga falaagobay oo sala ka maamulayo arintan golaha wakiilada ku ceebaysan gaar ahaan xildhibaanada golaha ima waayay baa ku ceebaysan laakiin imka wixii ka dambeeya runta la istabsiri maanta 24 bishii 6aad 2024 sida caadadeenu ahayd waxaan halka imka kaga hadli doonaa barnaamijkeenni saddex qodob iyo badh hadii aan qodobada galo qodobka koobada ka hadlaya maanta waxa weeye xadhigga siyaasiga ah adduunyadu waxay leedahay taariikh taariikhdana waxa ku dha ee laga faa'iideeyay waxa weeye in qalad dhacay ama dhibaato la soo maray mar dambe aan lagu noqonin ee wadadii lagu qaldamay laga baydho qaladkii horena la saxo muhiimadda taariikhdu leedahayna waa waxbarasho laga baranayo qaladaadkii hore waana sababta Ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisa kariimka ah in badan oo inooga warramay qisaskii iyo dhacdooyinkii qoomamkii inagu horreeyay sidaa markay tahay burburkii iyo dhibaatooyinkii waddankii Soomaaliya loo oran jiray ka dhacay kamay bilaabanin dad la laayo hanti la dhaca kamay bilaabanin siyaasad la isku haya kamay bilaabanin waxay ka bilaabatay xadhig dadka reer Soomaaliya waxay oran jireen sidii aad caruur aad tasay iyo curada ka laayo waxa ay ciyaar ula hadheen caabuq dhugu rib markii maxamed ibraahim ciyaar hadla sidoo kale heesti maxamed booga qaada jiray waxa ay oran jirtay maxaa laygu soo xidha xeebta jabuuti soomaali laga xaday hadii aan xagaa tagay ma jabinin xeerka maxaa laygu soo xidha xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xilahayno dabada jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuu beegantaa cadaawad uur xumo islaac kala fogaansiyo iyo godob iyo kala argoosasho dambe in xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaan barqaatiiga madaxweynaha maanta jamhuuriyadda Soomaaliya inuu Sabiix Cabdi hore uga hadla isagoo mucaarid ah wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana xumaan un buu keenaa madaxweyne waxaan leeyahay ku leeyahay xadhigga siyaasiga waa kii dhib ku leeyahay waa kii adigaa ka barqaatay haa oo sheegay muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiinta ugu badeed baa la xidha xogayo guud oo xisbi baa taariikhda barkii ugu horeysa la xidha afayeen xisbi baa la xidha taageerayaal xisbi baa la xidha dee kulmiyaad ahaan jirtay afayeenka xisbigu maxamed kaayin buu ahaa weligii lama xidhin xogayaha guud ee kulmiyaha weligii lama xidhin macnuhu ma yahayn in aanay quraan inay quraanka ku taalo in kulmiyaha loo balahaa ama dadka ka karaamo badla dawladdii markaa joogay oo dub ayaa ka xishoonayay inay xogayaha guud ee kulmiyaha xidhaan dawladdii oo dub ugu weyday inay maxamed kaahin oo afayeenka xisbiga xidho dawladda oo dub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin waxa weeyaan imika dadka mucaaradka taageera derecha kastiilay waa la xidhaa madaxweyne waxa ku leeyahay muddada hadhay ee xilkaaga ka hadhay xadhigga siyaasiga ah iska daa waxa la waxaad ka faa'iiday dadkii aad xilliba jirtay kaas waa qodob qodobka ay taana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho adduunyada dadkeeda qof walba derechadiisa lagu xidhaa qofka budhcad ee hubaysan qaab baa loo qabtaa qofka maadharkaasi baa loo qabtaa
qofka tuugaas baa loo xiraa dadka heer sharaf ka ama deen aan hubaysnayn si sharaf laba loo qabta xadigana ujeedada loo soo rogey ma wax kale waa in qofka lagu dhaqan celiyo in wax uu sameeyay laga gabiyo iyo in dambi uu galay laga gooyo qaabka qofka loo xidhayo shariicada cadeysha heerarkeeda cadeeyay ilbaxnimooyinka adduunka cadeeyay tusaale ahaan qof weyn oo siyaasi ah oo la xidhayo ma hayo 10 gaadho technical loo diro telefoon loo diraa baa ku filan hebel uu bari xafiiska kaale hal qof oo dharcado loo diraa baa ku filan waaran loo sameeyo loo diraa baa ku filan habeen dhaweyd annagoo meel hudheel oo halkana fadhina ayaa 10 askari noogu soo galay waanu yaabnay waan hudheelka ma ku fuxdilay baa soo galay wayna jirayna gudaha galay inaan dhalinyaraa oo hudheelka fadhiya ka tirad lagu dhabo markii bannaanka loo soo saaray in la jirsiiyey ayaa askarka hudheelka taagan loo geeyey waxaan adan kalitoori nimaha inaan kidaalkan uu ka tiraydisan haddana askartii baa soo dhaqatay hudheelkii bay galay nin weyn oo odaya oo magaalada hargeysa maayirka ahaa jiray ka ahaa jiray xildhibaan golo deegaan oo dadka ugu hantida badan magaalada hargeysa ka mid ah oo maraykan inta hantu ku leh ayaa askarti soo qabatay ninkaasoo 10 askari midba meel jiidayaan la jirsiiyey dee sharafkiisa iyo karaamadiisa mid weyn oo madaxa oo odaya oo tijaaraysa loo qabta ma ahayn waxa ku fuleed in la yiraahdo hebel oo birri kaalay halkaa ma ahayn anagu inaan ogaadin la xiray ma ahayn dumarkii carruurta in la dhex jiido waa waxaanu leenahay dadka sida loo qabanayana waxa laga bedelo oo rabash iyo jiirjiir iyo tacadi iyadoon qofka loo geysan qof walba darasadiisa iyo milgihiisa si waafaqsan lagu xidho waxaan intaa ku darayaa waxa hadlaya hoggaankii halgalinta ciidanka baliiska ibraahim cabdixaaji ibraahim waa naanu saaxiib lahay xeeraaliyaha ciidamada markuu ahaan jirin dacwadahan wada geli jirin waa sarkaal baliisa oo akademi ah oo mutacallino waaya araga bimacna alkelima waa sarkaal diyaarsan ibraahim cabdixaaji waxaan leeyahay taliye si wanaagsan baad u hadashay adalkaagiina waan dhegeystay waxaan baan ku xasuusinayaa soomaalidu waxay ku mahanbahdaa geel ul soora baa loola galaa geel xana ku xaraysan marka aad doonayso inaad kaa kiciso hala laba dhangadaya hala laguma dhufto ul soora baa loola galaayo geela si isku midaba usha loogu kiciya dadku kama karaamo lahaa geela inoo daaqa taageerayaasha mucaaridka in badan baa xidheen inantii bishaaro waa tii la xidhay imika nin odaya baa xidhan hadhagiisa ka hadli maayo dee maxkamadda u tala kula dee maxkamad gaadhay anuguna looyara baan ahay sharciga waa la qaadnaa laakiin dadka muxaafidka u hadla wax kasta hadday ku hadlaan ma xidhaan aniga qaar baa caaya walaan wakiilada qaar baa caaya salaadiinta qaar baa caaya beelaha qaar baa caaya qaar baa waxaa dadka ku eedaysa wax ka daran habeeliya baan ku hadla waan ibraahilow ama sharciga annaga iyo qolayaasha iyo beelaha iyo salaadiinta ragga muxaafidka ee caaya banayn iyo matusa oo waxaana tiraaladinka ee caydinu waa xalaal dee ama geela ula sooran baa loogu loola galaaye dadka wada xareeyo wixii ama mucaarid ha u hadlaan ama muxaafid ha u hadlaan axad gudba dee si ka wada yeela qodobka halkaasaa dhiga qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye arrin baryahanba lagu celceliyo waxaa la yidhaahdaa oo weliba xisbiga muxaafidkii ku hadlaa natiijada doorashada ha la aqbalo natiijada doorashada ha la soo dhaweeyo haddii aanu helo cidla ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya nimayo horta wax lagu murmaa ma aha natiijada halkaa waa qaldintiina natiijo layskuma qabsado natiijo waa xisaab yaroo laysu geeyo goobta lagu saxaa degmada lagu saxaa gobolka lagu saxaa komishinka guud baa lagu saxaa maxkamadeedu u leenahay heer gobol iyo heer dhexe iyo heer saraba ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxa u yar waxa la ysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goor dhow la yska qancin kari waaya waxa weeye qaabka loo ololeeyo haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimaa goor dhow natiijadu macno ma leh laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah
قوردو لتيتلا اسكو اقبل كير مايو دورشدي 2017 كينا waxa qaranka kala dilay oo la aqbali karo waa natiijo ma aha waxa ay ahay xisbiga wadani Soomaali weyn buu doonaya Soomaali weyn baa laga maamula xamar baa laga taageeray een iyo wax wada noocaas ah iyada ummadu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala taasina wax badan bay naga xumeysaa waxaan u leenahay warcid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay in ku olole natiijadana hay'adaha ku shaqalay marka la gaaro Allaahayda garsiya hay'adaha u taayay dadka idin ma talay xisbiga xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaq u ma leh tartan u baa xisbiyada ka dhaxaya siir walaya la way ho dhax taagay shaqadii siir walaahaydu ku hagelina waxa haysan u dabanka keenay qodobkaana halka san dhigaya qodobka saddexaad ka hadlaya waxa weeye arintan heshiiska Itoobiya ee leedhu waa la galay MUG wax la maglayay ee dad badan oo yala leh mucaaradku may soo dhaweyn mucaaradku may taageerin waa waxa leeyahay waa MAU ga qaranku meel buu ka taagay haduu faa'iideeno loo diyaar baa loo wadaayo waa la raaciya heshiiskiina may gaarin macnaha in ka halka uu taagan yahay waxa weeye heshiis loo taago kale uu saaxayna loo taayadaas haday noo cuntanto reedi baa loo yahay dhaxdeena cidna kama horima karto cid qaranka uu qaabilsan yahay heshiis ka soo gashana waa xukuumadda cid la xukuumadda xuquuqdeedu waa laga qaadaya ama xukuumadu heshiis ma soo gali kartaa ma jirto waxaan leeyahay MOU rag baa ka soo horjeeday ragaynu dawladnimada isku haysanay Soomaaliya ka soo horjeeday dawladaha aynu jaarkaynay baa ka soo horjeeday dawladda caalamka oo inagu cadawo baa ka soo horjeeday waarnimada haw cadaawad taxdeenaa waxaynu soo kordhnaa u sameeynaa heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala qarankana ha qaybinina waxa keenta la waa sugidna horena waxaan idin ku wadi heshiisku harag kama liito harag baa la iskeega marka keenta waa la iskeegayay haduu sax yahay waa la raaciya hadii wax ka yara galtayna waa la idin la saxaya waa inta laakiin ha ku ha ka sii ololeynina oo dhaxdeena idinku ha uga sameeynina mucaaradada iyo hadii aan la ku roon yahay deen khilaaf waxaan qodobka ku loodaya een wasiirka daaqulgu wuxuu yiraahdaa Abdirahmaan Erro mowqifkiisa ku saabsan MOU ka cadeeyo horena wuu cadeeyayna waa laga imi cadeeyay laakiin waxa wasiirka waxaan madaxweynaha xasuusinaya maanta la saarada taxanka Soomaaliya ka socda dawladda Soomaaliya taxanka keentay ayaan dhawaadna waxa la yidhi fuqul fuliyo waxa laga dhagayaa xarunku meel gaar ah maamulka inaga falaagobay oo salaa ka maamulayo waxaan u leeyahay madaxweyne wasiirka eedaynta Abdirahmaan Erro waa ku ahaynaa wasiirkii daaqulugu mee isagoo arintaa ka hadlaya maan waragay hadii wasiirku arintaa la wasiir yahay taa xasuus hadii kana de wasiir daaqul keed saddexdu qodob oo haysa soo maaha barki ma halay waxaan arkay xisbiga kulbiye oo ololihii bilaabay oo goboladii iyo degmooyinkii ka fureegaya waxa ugu maqaalaha deegaankii yaraa halkaan cadda dhexe ee cunu qabatay tusaarnida iska badtooga ahana way ku socdaan een horta demesa wax laga qabtay oo loogu tagaabo ma jirto caafimaad ma leh biyo ma leh taaliin ma leh wadan ma leh waa dhaq in badan ba halka ka hadlo anigoo deegaanka u hadlaya wax xukuumadda ah oo igu beeniyay oo yiri waxa saanu ka qabnay wax dhabaan ku sheegay maayo la baarag wax ka jawaabay oo yidhi maxaan wax ka qabaleynaana la maarag dadweynaha meesha jooga waxaan leeyahay waxa la yidhi nin baa qaalin geela oo uu lahaa aad u jala in badan buu qaalin taxnaaneynay oo ugu neynay markii qaalinti weynaatay ayay dhashay wuxuu isiri maxaan caana badan ka maalay nasiib darro hashi waxaan aba uu ka waa ninkii taluu isugu noqday culaas waa marcuraday bal laba dhal ha gaadhay haddana xanaane xanaanadii buu kordhi mar labaad bay dhashay way ka sii dartay ninkii wuxuu isiri war hashaa labada jeer aad caana ka weeydi bal ha dhicine mar saddexaad tijaabi awr kan la ka bedel labada dhaafa hore ka dhalay awrkiina waa bedel hashi baa dhashay habeenkii dambuu dhilkii ugu la gala madhibba waa laga waa
نيكيوني يتبصل أي أرتاجي قال فريستي تبي توي عيوني هل يهاي بس تدحنا لبعطاي بس تدحقوم مصور كلينا إيجيل وقول ولك سبب قطوي ما صدق بعنا كومين عال يا عوس يا عر ما صدق قربان كومري قربه يا قره صي يا قرصري ما بالصدق بعنا كوم صوت شيء ولا عاله العاوك هواي أيا أنا ولقي كهلي ولا الله يا رضك عنا الحين شقية حكومة داخل بيه أفر يتبص لتشوكتي إلا بمدحوين الصمرة إلا بتشر لطورتي إلا بتشر لوكربية وحكم ويدين ولا تبيدار وجهلي وحال الله يا هاي كل واحد ذي المرة يانو حال يدي كريا بدعوينه واحد يسوس سلامي بدعوينه سلام بارو يدي كسيدنا بدعوينه واحد هذا الهي وحاو صارتان هست بيك قادي تري إيه ولد تري هذا هو قرقار بدي روح قعام خصيكرا أبار ما تهو قلي قرار ما تهو قبي بريانو كو قلي عقلي قيبو قاقيو قرات كاكا كاشوها كواي روح قبه اريانو كاقلين وحال لديهين تدكا أبار كماتر لو قلي ويدين بريان لو قلي وحا وحقوق هذا ويا وحقوق هذا طال لواقب طال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين حلو هالسؤال بكم جيني يا بي حلو تاقين المسانيات انا المسانيات انصح انه وحا هر تاقين حلبانا نقمدا او حاوشي قرن كلا ميرا رسالية لكن وانو اصحني انها دالك نقول يعني دورشادي كسرين مسانياتك عاكي دورشي ماني كتش يعني دورشادي ارميو قرن كورن بكتش را اريد تانو قولها وكيلا دا كو عبسان قارحان حلبانا دا قولها يمو وايبا كو عبسان لكن إيه مخاوي حكي تبيا رونتال استبسيني وفر ملاي كرو وي ماني وفر بيا كرو هذه العكسة ميسانية دي هي ستان دي دور شو دور دعوة مسؤولية مين قاعدة قلها وكيلة مسؤولية دو حقاعدة يقولها وكيلة دو حقاعدة قاعدة يشركو دون كا وحقاعدة قاعدة يحل بان دو قلها يمو وانا لك حسابت ميا وي حل وشاد وحلاف اللي بعناك هذا اللي بعناك نقوله هو كيلو بتلفون لقوه حيسه كورم كوب وحياه سبب إنه عليه كلنا كم حياه زمان ده ما فينا لبر يلا فريق فريستان لبنان ميدا ودارن كلها إن هذا كله بوتان وار ودارن ركبة دارتي لبنان ولا كتجرة بدي مال ركبة دارتي لبنان وباين العصوصي هذا كوبا قصدر ده كان ده هو على ولا شكدي يا صوت ورتسنا لا يدي صوت ورتسنا تك مرتين رجيد بدل له واخد السوق يسحب سلع ما شاء الله سود هذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوك على جوال هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا أنتو سوق لنا يو هذا البرقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها يو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق الشغل جاجا حفيز كاجا يو جوب تاد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121